ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، marka hore sheekh iyo caalim iyo daaci saddexdaa erayba waa ka cudur daaranayaa. runtii sheekhulcilmi iyo sheekhusinni labada midna ma yihi, daacina ma yihi, caalimna ma yihi. haddii laga maarmi waayo waxaa la dhihi karaa mubaliq. mubaliqu waa qofka wax loo soo dhiibay, wixii loo soo dhiibay ummadda u sheegaya. wixii annagu culimmadeenna aan ka maqalay ee cilmi ah, ee khayr ah, ee wanaag ah, ee dhiirigelin diineed ah, baan dadka walaalaha iyo gaadhsiinaa si ilaahay annagana noo hadeeyo oo noo islaaxiyo, iyakuna ay u islaaxaan. marka jazaakum allahu khayr baan leeyahay dadkan macalimiinteenan madrasadan gacanta ku haysa iyo dadka xaafadaba saad noo soo dhoweyseen. waa ilaahay baa abaal iyo ajar inaga siinaya. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن ذلك أدنى أن يعرفن فلا يؤذين وكان الله غفورا رحيما. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: أيما امرأة ماتت وزوجها عنها راض دخلت الجنة، أو كما قال صلى الله عليه وسلم. أحكامta islaamka ilaahay wuxuu noogu soo dejiyey si aan adduunkan iyo aakhiro ay nolosheennu noogu hagaagto. awlaadda aan haysane ilaahayna siiyey iyo hantida adduunyada dul taalla ee qof walba uu haysto intuu doonay ha ka haystee, ayadana waxaa loo siiyey si laynoogu imtixaamo. shay waxaa lagu siiyey si aad ugu liibaanto oo noloshaada adduunyada iyo taakhiradu ay ugu hagaagto, ugu toosto. shayga kalena waxaa lagugu siiyey adduunka intaad joogto lagugu siiyey si adduunka dusheeda lagugu ikhtibaaro, lagugu ibtileeyo. qur-aankaana inoo kala sheegay oo yidhi: laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluuna baa ilaahay yidhi. laqad anzalnaa waan soo dejinnay ilaykum xaggiinna kitaaban baan nii soo dejinnay baa ilaahay yidhi. kitaabka qur-aanku waa munazal, fiihi dikrukum. kitaabkaa dhexdiisana waxaan ku dhex dhignay oo dhexdiisa ahaaday baa ilaahay leeyahay sharaftiinnii iyo karaamadiinnii baa qur-aanka ku dhex jirta ilaahay yidhi. afalaa tacqiluun, miyaanad dad caqli la-aanad ahayn baa ilaahayna leeyahay. iclamuu annamaa amwaalukum wa wlaadukum fitna wa anna allaha cindahu ajrun cadiim. ogaada baa ilaahay leeyahay in kala maahee xoolihiinna iyo awlaadiinu waa fitna weeyaan. ilaahay agtiisana waxaad ka leedihiin baa ilaahay yidhi ajar weyn iyo mushqaayad weyn baad ka leedihiin baa ilaahay yidhi. fitnad waxaa la yidhaahdaa hadafkii adduunka ilaahay kuu keenay shayga kaa mashquuliya ayaa fitnad la yidhaahdaa, fitna. marka awlaadu ayakoo nicmad haddana mar walba nicmad ay tahay ilaahayna siiyey, haddana waa fidnad weeyaanoo waa laynagu fidnaynayaayo mar walba qalbigii xaggooda ayuu aadayaa. salaada dhexdeedii baad ku xasuusan, qur-aanka adoo akhrisanayaad ubadkaaga xasuusan. adduunyada kale dukaan hadduu qofku leeyahayna salaada dhexdeeda laga yaabaa inuu dukaankiisa ku xisaabiyaba. marka fitna waxaa la yidhaahdaa waa waxaa hadafkii adduunka alla uu kuu keentay kaa leexinaya fitna la yidhaahdaa. marka axkaamta ilaahay wuxuu noogu soo dejiyey. axkaamtu waa maxay? iimaanka, iimaaniyaadka iyo cibaadaadka
iyo maaragtaan mucaamalaadka iyo mucaasharaadka iyo akhlaaqiyaadka iyo alxukmu walqadaa waa inta ay shareecadda islaamku ay ku fadhiday weeyaan. intaas shareecadda islaamku kama baxsanay bay culimmadu leeyihiin. iimaaniyaad waa alcaqaa'id, qalbiga iimaaniyaadku ayay ku tacalluqaan. dadku ilaahay ay rumeeyaan oo malaa'igta ay rumeeyaan oo rususha alla soo dirayna ay rumeeyaan oo kutubta ilaahay soo dejiyeyna ay rumeeyaan oo maalinka aakhirada ee dambaysa yowmal qiyaamahana ay rumeeyaan. khayr iyo shar waxa adduunyada ka dhacayana inay rumeeyaan inuu ilaahay qadaray. cibaadaadka salaada ayaa ka mida oo soonka ka mida oo zakada ka mida oo xajka ka mida iyo wixii kale ee soo raaca faraa'id kale iyo sunan kale iyaguna waa cibaadada ilaahay loogu dhowaanayo. mucaamalaad waxaa la yidhaahdaa dhaqanka adiga iyo mujtamaca aad ku dhex nooshahay nigala dhexeeya mucaamalaad la yidhaahdaa. dadka aad dariska aad tihiin iyo dadka aad shaqo adduunyo ayna dhex marto iyo dadka mucaamalaad oo ayna dhex maraan ama dadka aad wada shurukowdaan, dadka aad la ballantid, dadka maaragtaane saaxiibada aad tihiin, inaad akhlaaq dhaqan wanaagsan oo diiniya aad mar walba kula dhaqantaa ayaa mucaamalaad la yidhaahdaa. mucaasharaadkuna waa nolosha aqalka dhexdeeda weeyaane qoyska, sida ninku naag xaaskiisa ula dhaqmayo, sida xaasku xaaskeeda ula dhaqmayso, sida ilmuhu aabbihii ula dhaqmayo, sida ilmuhuna aabbihii hooyo ula dhaqmayo, sida walaashu walaalkeed ula dhaqmayso, sida qaraabada loola dhaqmayo. mucaasharaad noloshaasi cishra la yidhaahdaa. akhlaaqiyaadkuna waxa weeyaan khalqigan ilaahay nagula abuuray adduunka oo dhan waa inaan xuquuqdooda iska ilaalinaa, akhlaaq wanaagsanna aan kula dhaqanaa. alxukmu walqadaana waa maxay? waa in shareecadda islaamka la fuliyaa oo dadku sharciga islaamka ay ku dhaqmaan ay ku camalfalaan. marka axkaamtaasi ayaa bini aadanka ilaahay u soo dejiyey. hadday dadku axkaamta ay raacaanna way hagaagayaan, adduunkooga u hagaagi, aakhiradooda ayaa u hagaagi. hadday dadku axkaamta ilaahay soo dejiyey ay raaci waayaan, adduunyadooduna waa ka khasaaray, way ka hallaabi, aakhiraduna way ka hallaabi. walaalayaal, oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam baa inoo sheegoo yidhi: man kaanat iddunyaa hamahu jacalahu allahu alfaqra bayna caynayhi walam yaatihi wafaraqa allahu shamlahu walam yaatihi min addunyaa ilaa maa kutiba lahu. qofka hamigiisa ka dhiga buu nebigu leeyahay adduunyo, kaanat iddunyaa hamuhu, labada indhood dhexdooda faqriga baahi loo saaraa, umuurtiisana ilaahay barya galbeedba ku kala shaydhiyaa, umuurtiisoo dhanna waa la kala tuuraayo waa la kala daadiyaa. adduunyadana ma hela buu nebigu yihi ilaa wix ilaahay u qadaray mooyaane. qofka aakhirada ka dhiga hamigiisana ee aakhirada ilaahay wuxuu la hortagaya ka fikira, ee iimaaniyaadka iyo cibaadaadka iyo daacadda ilaahay ku dadaalana, faqriga ilaahay waa ka saaraa qalbigiisa oo khina ayaa loo geliyaa qalbigiisa. umuurtiisoo dhanna ilaahay jalla wacalaa waa iskugu soo ururiyaayo arrimihiisa waa la isku soo dhadhoweeyaa. adduunyaduna iyadoo dullaysan bay hoos timaadaa buu rasuulku yidhi. marka axkaamtaas qaar baa jirta axkaam rag iyo dumarkuba ay ka siman yihiin oo waxaa ka mid a iimaaniyaadka. xagga iimaaniyaadka waan ka simannahay oo iimaaniyaad ragga u gaara inay aaminaan oo dumarka laga dhaafay ma jiree. dumarkuna arkaan aliimaanka waa inay ilaahay iyo maaragtaane iyo wixii ka farcama iimaaniyaadka waa inay la yimaadaan. cibaadaadka kadaalika haween iyo ragba waa laga rabaa, akhlaaqda wanaagsanna rag iyo dumarba waa laga rabaa. laakiin waxaa jira axkaam haweenka u khaasa ayaa jirto ragga aan khusaynin. axkaamta haweenka u khaasa waxaa ka mid ah waqarna fii buyuutikunna baa ilaahay yidhi, gabadhu inay gurigeeda ku ekaato oo gurigeeda ay dhex joogto waa axkaamta haweenka u khaasa weeyaan. oo aqalada haweenku 3 aqal unbay leeyihiin: aqalka aabbaheeday ku dhalatay iyo aqalka ninkeeda iyo qabrigeeda. 3daa aqal unbay haweenku ay leeyihiin, aqal afraad haweenku ma leh. laana 3daa meelood baa haweenka loogu talagalay inay ka dhexeeyaan.
aqalka aabaheeday ku dhalatay halkaasay ku jiri way ku barbaari waa lagu tarbiyadayn man caala jaariyatayni xataa tabluqa ana wahuwa ka haatayni fi ljanna buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam ninka laba hablood ay u dhasheen ee barbaariyey ee koriyey ee tarbiyadoodana wanaajiyey baa rasuulku yidhi aniga isagu labadaa farood buu nabigu isku qabtay farta la yidhaahdo murdisada iyo fardhaxada labadaa farood buu nabigu isku qabtay calayhi salaatu wasalaam sida labadaa farood ay iskugu xigaan ayaa ninka laba hablood ay u dhalatay labadaa hablood tarbiyadeeyey ee tarbiyadooda wanaajiya aniga isaguna jannada sidaasaan isku nahay buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam tarbiyadda aabbaha iyo hooyada ayaa tarbiyadda ka mas-uula inanta asbaabta lagu tarbiyadayna waxaa ka kow ah inay inantu noqoto inan guri joogo aqalkeeda fadhida tabaruj aljaahiliya lama ogolo gabadhu inay ragga dhex socoto lama ogolo inay suuqa wareegtana lama ogolo inay bilaa astur aqalka ay ka baxdana lama ogolo dharkay qaadanaysana ilaahay baa qur-aanka ku sheegay waa axkaamta haweenka ayadana labaadee u khaasa weeyaan xukunka koowaad waxa weeyaan waqarna fii buyuutikunna inay gabadhu ahaato gabadh gurigeeda joogto gurigeeda aanan ka baxaynin siirada waxaa ku taalla haween 40 sano aan aqaladooda ka soo bixin bay kutubtu sheegtay 40 sannadood dibadda ma istaagin baa lagu leeyahay qaar waxaa la sheegay 20 sano masalladii ay ku dul tukanaysay aanan ka dulkicin xafsata binti siriin baa ka mid ah radiallahu canha imaam maxamed ibni siriin walaashii masalladay ku dul tukanaysay 20 sano ee dusheeda fadhiday baa la yidhi daraartiina way soomanayd habeenkiina salaatuleyl bay u taagnayd 2 marun bay masalladeeda ka dulkacaysay markay yar jiibsanayso oo meel dheerba ma tegayna masallada dhinaceega unbay jiibsanaysay baa la yidhi iyo marka maaragtaanay bani aadanka xaajadu markay qabato ay u yarkacaan ay soo xaajoodaan labadaa xilli unbay masalladeeda ka dulkacaysaa la yidhi gabadha guriga inay joogtaan lagu ammaanay waqarna fii buyuutikunna waa sifadaasi waa sifo qaali oo qiimo badan weeyaan oo gabadha qiimay u yeelaysaa haddee gabadhu axkaamta ilaahay ay raacdo gabadhu qiimo yeelan oo qadar bay yeelan xuurun maqsuuraatun fi lkhiyaama ilaahay xuur weeyaan waa xuurulcaynta ilaahay markuu ka waramaya sifaadka xuuralcayntu ay leedahayna sifada xuuralcaynta lagu ammaanay waxaa ka mid ah xuurun maqsuuraatun fi lkhiyaam khaymadahooday ku kooban yihiin oo kama baxaan baa ilaahay yidhi adigana waxaa lagu amray oo lagu yidhi aqalkay inanta muuminada gabadha muuminada iimaanka leh meesha lagu yaqaanaa inay ku qarsoon tahay mar walba fadhida waa aqalka maxaa gabadha muuminada aqalka ha fadhida loo yidhi waa dhayman bal dhayman bay ka qaalisan tahay waa dahab bal dahab bay ka qaalisan tahayoo meel adag baa la dhigaa waxyaabaha qaaliga diinta islaamku gabadha muuminada qaali bay ka dhigtay deedna meel adag bay diinta islaamku ay ku dhigtay halkaasaa calafkaaga ilaahay kuugu keenay kullamaa gabadha muuminadu bannaanka ay u baxdo way qiimo dhacaysaa baa la yidhi kullamaa inantu ay aqalka ay fadhido amarka ilaahay qaadatana qiimaheega ayaa kordhaya gabadha diinta ku dhaqantay diinta danaysana awlaadda ilaahay kasoo dhex saaraya caloosheeda badanaa waxay noqdaan awlaad culamaayo oo rabbaaniyiina bay noqdaan waqarna fii buyuutikunna baa ilaahay yidhi waxaa kaloo nebigeennu uu ka digay sal allahu calay wasalam haween buu nebigu sheegay xilligiisii adduunka aanan joogin iman doona buu nebigu yihi aakhira zamaanka waa kuwa nuuceeya dhar bay moodeen inay xidhan yihiin buu nebigu yihi kaasiyaatun caariyaat way huwan yihiin dharkoo way xidhan yihiin laakiin waa qaawo yihiin buu rasuulku yidhi dharkay xidhanayaan baa dhar khafiifa ah ama dharkay xidhanayaan baa dhar ku dhajisan ah deedna cawradoodiibuu bannaanka dharkaas u soo saarayaa maa'ilaatun mumiilaat baa nebigu waa kuwo qalloocan oo markay dariiqa marayaanna way isqalloociyaan ragga meelaha joogana way qalloociyaan buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam oo sida raggu usii eegayaan ay isha ula sii raacayaan ayaa iyakuna la qalloocsamayaan kuwa noocaasa buu nebigu yihi jannada gali maayaan
carfiga jannadana heli maayaan buu yidhi. janno inay galaan iska daaye udgoonka jannadana heli maayaan buu rasuulku yidhi. udgoonka jannadana 500 oo sano meel jannada ay ka dhowdahay marka loo jiro ayaa la uriyaa buu nabigu yidhi carfigeeda. jannada inay galaan iska dhaafe carfiga jannadana kuwaasi heli maayaan. zamankana waad u jeedaanoo bannaankaasee gabdho badan ay tuman yihiin ay u baxeen. deedna ma aragtaan axaadiista nabigeenna sal alla alay wasalam baa ku caddaatay inay kuwu nebigu sheegaya iyaka ay yihiin. gabadha muuminada waxaa kaloo laga rabaa jilbaab inay qaadato. jilbaabku waa maxay? waa maro haddii ay xidhato bay culimmadu leeyihiin xaggeeda hore iyo xaggeeda dambe aan la kala garanayn, inay inan tahay iyo inay islaan duqa tahayna aan la kala garanayn. waa maro maaragtaanay ka weyn jidhkeega ka weyn oo gabadhu ay dhex soconayso. deedna maradaasaa ilaahay gabadha muuminada ku qiimeeyey. yudniina calayhina min jalaabiibihinna dalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayn wa kaana allahu gafuuran raxiima baa ilaahay yidhi. markay gabdhuhu ay xidhaan quruxdooda ilaahay casa wajalla u joojinayaa. hadday qurux u dhalatana quruxdeedii bay asturatay oo gaboobi maysa baa layidhi. gabadha jilbaabka qaadatay jilbaabka ku barbaarta quruxdeeda ilaahay waa u ilaaliyaa. maadaama amarka ilaahay iyaduna ilaalisay, iyadana xubnaheega waa loo ilaalin. ixfad illaaha yaxfadka bay galaysaa. ilaahay baa yidhi xadiis alqudsi, xadiiskaa nabigeenna yidhi sal alla alay wasalam, ilaahay amarkiisa ilaali, adigana ilaahay baa ku ilaalin. hadday gabadhu shareecadda islaamka ay ku dhaqanto, xooggeeda iyo quruxdeeda ilaahay baa u ilaalin. waxaa la arkoo la sheegay haweenay 15 ubada dhashay, ayadiyo ubadkeegiina ay isku egyihiin, isla egyihiin. hableha ay dhashay dhex fadhiisatay hooyadood waa laga soo sooci waayey. dumarkii u tegay ee buuqday way ka dhex garan waayeen. ilaa lagu marmoo la yidhaahdo ma walaalaatihiinoo tan matiinii ugu weynaydba? maya, iyadii baa le may, waa hooyo weeyaan. markaasaa la yaaboo lagu yidhi hablahaaga waad isku egtihiin, waad isku jidhna waa tihiin, maxay see wax u jiraan? waxay tidhi yaraantaydii dharkii la ii geliyey ayaan xidhanahay tidhi, aqalna kama bixin bay tidhi. maadaamun amarka ilaahay anigu aan ilaaliyey, ilaahay quruxdaydii iyo quwadaydiina isagaa ii dhowro u ilaaliyey tidhi. gabadha bannaanka hadday u baxdo waxay la mid tahay baa la yidhi, oo ragga ay mar walba ragga hor soo socoto, waxay la mid tahay fulka ubaxa yar ee geedka dushiisa ka baxa. hadduu ubaxaasi uu geedka ka soo dhaco uu dharaa baa la yidhi, uu dharaa. deedna markaaba cadceedda iyo dabaysha ayaa saamaysa. laakiin ubaxu geedka dushiisa hadduu ku yaallo, dadkao dhan baa milicsanoo sidaasaa loo eegaya dhalaalkiisa iyo quruxdiisa, oo isha o dhan baa markaas il kastoo meesha maraysa way daymoon. waxaa la yidhi gabadhu markay shareecadda islaamka ay ku dhaqmayso, quruxdeeda ilaahay waa u ilaalin, waana u joojin, oo quwadeedana waa ilaahay waa u dhowri. haddii laakiin shareecadda gabadhu ay ku dhaqmi weydo, aqalkana ay joogi weydo, dharka jilbaabkana ay qaadan weydo, raggana kolba dhinac u hormarto, sida ubaxa geedka ka go-ay bay la mid noqono. 20 jirkeega gabadhaasi ma aragtaa inay ku foolxumaan markiiba. 20 jirkee ku buusbuuska waad fahmaysaan baan u malayn, way foolxumaan khalaas. shareecadda diinta islaamka marka lagu leeyahay ku dhaqan, adiga maslaxadaada ku jirta ogow. faatima radiallahu canha bintu rasuulillaahi sal allahu alayhi wasalam, markii ajashu ay ku soo xaadirtay ayay dumarkii ku tidhi reer madiina, meydkayga in la arka ma rabiye, bal sidaad meydkayga ragga uga qarin lahaydeen ka tala bixiya bay ku tidhi. berigaan meydka waxaa lagu qaadayay sariir yar oo qofka la duldhigo oo deedna korka sare la saaro, marka la qaadana qofka dhaqdhaqaaqiisa la dareemo. markaasaa asmaa bintu cumays radiallahu canha oo ka soo noqotay markaa ardulxabasha, waa jacfar ibn abi aalib xaaskiisii weeyaane, ayaa tidhi aniga nacashkeennan ka duwan baan ardulxabasha ku soo arkayoo qofka lagu dhex ridaayo, deedna 4 dhinacna maro lagaga xidhayo qofka aan la arkaynba meydkiisa. markaa faatima radiallahu canha waxay tidhi kaas u sheega caliyo iyo wiilasheedu aniga kaa hala ii sameeyo. deedna markaaba kiibaa loo sameeyey. maalintay dhimatana kiibaa lagu dhex riday faatima. aabbaheed
محمد عليه الصلاة والسلام سقال بلود أو كلية بالليل أما دور بلود أي كدم بيس أبهد والنبي كان أوشق عليه الصلاة والسلام مالن مالمها كميد النبي وحاسس كي سدح فديا أي فاطمة رضي الله عنها أتمدي أيضا صدى أبهد وصعت أبهد بسعود كي سلاحين لأن مركز أبهد بدونكتي أو دونكدي دكتو مركز النبي وأرن السر أي الله سريستي إسلام مركي بدت كهرت هذي كو أيدي هذا النبي وحول السعر دكت هذا فرين كلام كو شيء وسر مركز أبو وشيء إسلام مركي بهذا نوي فرح ضوي قصة شيء مالين ذنبه أم المؤمنين عائشة رضي الله عنها أيا كتري سرتي مالنتا أدقي يا أباها إني قد حيسين مرنا لو أيدي مرنا أتكو فرح ذي بليشين وعيتر هو يسر أنا يا أباها إني قد حيس أيا حيدو عندنا وشيء مايو فاطمة رضي الله عنها سرتي أنتو نبي ولا ميسن شيء لأن ضدك عشان تربية بالله بري حفظ السر سرت الله بدو قف قد حيس ضدك كلا إن لو شيء معها إلا دقيستنا معها laba qof oo sheeko wada labu nabigu yiri qofka dhageysta dhageysigiisa isagana ay karhayaan maalinka qiyaamee aakhiro cadaab naar naxaasa naar iyo dhagaha lagaga shabaab rasuulku yiri yusabbu fi udunayhi bu nabigu yiri aanuk hadal macnihi suha laba qof oo arin sira meel ku siraysanaysa qofka dhageysta bu nabigu yiri ayakuna dhageysiga arin sirtooda laga dhageysanay ay dibsanayaan qofkaas qiyaamaha dhagaha naar naxaasa lagaga shabaab nabiga kaleey salaatu wasalaam Fatima radiyallahu anha markaas sirtii nabiga may sheegin intuu nabigu noolaa laakiin maalintuu nabigu adduunyada ka intiqaalay ayaa waxa uu yeedhay Aisha radiyallahu anha oo tiri arintii maalinta ii sheeg hadda waxay tiri hadda waa ku sheegay maadaama aabahay uu dhintay sallallahu alayhi wasallam adduunyada ka intiqaalay hadda waan ku sheegay marka hore wuxuu nabigu ii sheegay uu ila siraysteen la ooyay ajashiisi buu nabigu ii sheegay wuxuu igu yiri waan socday anigu iyo Faaduma iska sabir marka labaadna wuxuu ii sheegay inaan ahay haweeneyda jannada ugu barwaaqo badan ee ugu nicmad badan inaan ahay buu ii sheegay xadiis kalena wuxuu nabigu ii sheegay tiri ha ooyina aamus buu yiri Faaduma ehelkayga qofka dhimashada iigu soo xiga waa adiga aamus buu nabigu ku yiri marka 8 bilood 9 bilood muddo yar bay ka dambeysay nabiga sallallahu alayhi wasallam maalintay dhimanaysana waxay ku dardaarmaysaa jirkeeda inaan la arkin markaas nacashkii ay asmaa ku soo aragtay Ethiopia ardul habasha ayaa loo sameeyay kiiba lagu dhaxriday marka dumarkii reer Madiina waxay u ducayn jireen Faatuma oran jireen Faatuma ilaahay adduunkan iyo aakhira ceebteeda Allah asture meydkayagina wayna asturtay way dhaadeen ilaa meydka barigoor waa la arki jiray haweenkii oo sariir ayaa la dul dhigi jiray qofku dusheeda uu dhaqdhaqaaqayo ayadoo dhimatay oo naftu ay ka dhacday oo dambi xataa marka qofku de amal ma sameynay hadee toole ayay ka digtoontaa in la arko jirkeyga oo dhaqdhaqaaqaya inakana maanta hablaha haweenkeeni qaarkood mid walba meesha yar jirkeedu ka qurux badan yahay ragga tusaysaaba ilaahay ha laga boqo haweenku waa cawro wadanada Asiyaatiga haweenka magacooda cawro yaaleen cawra macnaha inaka cawrada meel u baan u naqaanha cawrada raguna ma bayna surrati wal rukba laakiin haweenka jirkoodu dhanba cawra ma cadal wajhi wal kafayn labada gacmood iyo wajiga mooyaane inta kale oo dhan gabadha jirkeedu waa cawro in la arka ma dhar ku dhagsan inay xidhato ma dhar jilbaab leeyahay waa inay qaadatay quraanku uu sheegay oo markay socotiyo markay gadaal u socotiyo markay hor u socoto aan la kala garanayn qofka meesha maraya ma inan ba ma islaan aan la kala garanayn dharkan aad xidhatay ba qiimo ku yeelaya ugu ee ragga aad istusayso wax macna ay ku sameynayso ma jirto qarba kula hadaan jilbaab qaato indha shareerna qaato oo ayaa ay garanayaan fool xumaayeen qurux badanahay hadday raggu wajigaaga arkaan hadii kala macna ma sameynayso macnaha waxa sameynaya waxa weyn waa asturka Anas bin Ammar al-Asma'i ninka la oran jiray Anas bin Ammar inankiisii buu yeedhay abihi baa u yeedhay isaga abihi Ammar baa u yeedhay Ammar al-Asma'i wuxuu Anas aroos baa tahay buu dhacaa aroos waayahay aba
caqdigii baa dhacay soo maydhaa lagu yidhi dharkan xidhaa lagu yidhi caroosaddiina qolkaabay ku jirtaa orada u gal baa laga yidhi alfirso inankaa waa nin dhallinyaro ah gabadha ma arkin ayaduna may arkin gabadha isaga waxa u soo doortay reerkiisa inanka waxa u doortay waa reerkeeda halka inaka zamankeennan wiilashiya gabdhuhu biladhan lagu leeyahay way wada sheekaystaanoo way isla socdaanoo way isla hadlaanoo way wada xidhiidhaanoo maxay ka xidhiidhayaan waa macsiyo xidhiidhkaasi waa macsiyo is-aragga is-arkeenna waa macsiyo khilaafa shariica weeyaan waxaas oo dhanba shayga arooska haddii khilaafa shariica lagu saleeyana baraka ma yeeshay ogow waa waxa zamankeennan dhallinyaradu nuuca kale u wada noqotay leanno arooska aabbihii hooyadii baa sax ahayn marka horeba oo macsiyo lagu dhisay dadna dad cusaada markaa dhalanaya dad haafiliin oo qafladu ku badan tahay baa mujtamaca ku soo badanaya laanna markii la dhisay reerahan diin laguma salaynin alla ka cabsi iyo alla ka baq asaas loogama dhigine nidaamka gaalada ee fasaadka ayaa asaas looga dhigay dadna mufsidiin bay dhalayaan markaa ubad mufsidiin oo mujrimiin dhalanaya maanta oo wada dhanxiir ah inankii uu ku qancay aabbihii hooyadii taladay u soo jeediyeen caqdigii baa dhacay aqalkii buu galay caroosadii baa fadhida uu salaamay salaamu calaykum waxay noqotay inan yaroo gaaban oo isaga aanan cajabin xagga quruxda isaguna nin dheer buu ahaayoo laankaa la ego qurux badan buu ahaa markaa buu ka naxay iyadii baa markay aragtay ninka quruxdiisa iyo dheeridiisa iyada ninkan uu qabatimay baa la yidhi laakiin isaga ma qabatimin gabadha baa la yidhi deedna markaa iyadii baa ku tiri hamurugin bay ku tiri hamurugoon waxaa laga yaabaa ilaahay khayr inuu ikaa soo dhex mariye hadalkaygiibuu ku qanco wuxuu is yidhi kollay aabbahaayo hooyadaa inantan waxay kuugu dooreen waa khayr ay ku ogyihiine iska barakay oo iska bismilayso habeenkii u horreysay leylatu zafaafkiiba uu la seexday ilaahay habeenkiibuu aqbalo caloosheedii durba ilmaa ilaahay geliyey ilmahay dhaleen wuxuu noqday imaam maalik binu anas buu noqday imaam daar alhijra imaam maalik raxmatullaahi calayh caalimu lmadiina 40 sano مسكيتك النبي محمد عليه الصلاة والسلام ودروس حديثك ليدا علم الحديث كأيو أمد كبرايي 40 كاسنا نبالي الإمام كاسي مقالة المدينة دحدة كبكما قادا مركي الليل محاد كبها وحدا لا دعينا وحو أورنجري ما ماشى نبي الله محمد عليه الصلاة والسلام يا لبدي سي صاحب أي هوستي دكو جيران ميان كبكو صعونا يا أبو أورنجري إن أنت يويلكي أبيه هو يدي أوه كان سمي أمر كودا waxay ku curteen caalim cilmigiisu adduunka dhan uu buuxiyay ilaa qiyaamaha dhan loo duceynayo madhab imaam maalik baa waa imaam dhan oo madhab leh bal sheekheena shaafici rahimahullah waa macallimkiisi wax baray weeyaan wuxuu noqday macallimkii imaam axmed buu noqday aimada islaamku sidaas ay wax isku barayeen oo kala faa'iideysanayeen gabadh barakaysan wiil barakaysan bay dhalay ولد مطيعة أو إلهي أضيع سنة لبدا والد أضيع سنة أولاد بارية أو أولاد باريين با إلهي سجن أوسين سعيد بن مصيبها رحمة الله عليه شيخ الحديث محدث في مدينة أيا إن أنت سنة عالمات بيهي علم الحديث كأدو تقاني والله اسكو الشيخي والله يقول الشيخ إن أنت سوى وقبر وناكسن بروح بيلاده هاي diinna ilaahay waa ku qurxiyo waa caalimad oo cilmiga aabaheed ka qaadata Muawiya ayaa maqlay Allah u naxariistay imaam amiirka muuminiinta Muawiya oo markaa Shaam jooga oo dawladda islaamka oo dhanna ma aragtaan amiir u ah ayaa maqlay dadna markaa uu soo dirtay ergo wuxuu yiri imaamkaasi ma aragtaan Saciid ibn Musayyib waxaad ku tiraadaan inantiisa hanna siiyo oo inankaygan u dhisayaaye Saciid ibn Musayyib waa iska diido wuxuu yiri inantayda amiirka muuminiinta inankiisa anigu ma siinaya raali hayga noqda buudi wala fiirso maanta inagu madiida lahayn in madaxweynaha hadii ilmihiisu inantaada ka soo doono adoo faqiir oo miskiin dhex fadhiya madiidaysid bal waxa uu dhahay leelatul qadar ba yimidayba la dad adduunyada dadku noqdeen maanta imaamka dhan ee masjidka nabi maxamed alayhi salaatu wasalaam xadiiska ummadda uga akhrinaya
inantiisii muxadisada ahayd waxaa soo doonay amiirkii muuminiinta ee dowladda islaamka markaa adduunka xilliga mucaawiyana dowladda islaamku xilli ay ka taya badnayd oo ay ka ciidan badnayd oo ka dhaqaalo badnayd oo ka dhul ballaadhnayd ma soo marin baa la yidhi taariikhda laanna zamankii mucaawiya zaman alfutuuxaat buu ahaa dadkoo dhan baa la yaabay imaamkii dad badan baa yidhi yaa sheekh gabadha sii amiirkii muuminiinta amarkiisa hadiidan inankiisa sii wuxuu yidhi ma siinaya buu yidhi maxaad u siin weydaa lagu yidhi boqor dhan baa inankiisii u doonay gabadhaade adaaba nasiib leh markaasuu yidhi wuxuu yidhi inantayda marka aan u dhisay inanka mucaawiya ee qasrigii mucaawiya ee damisha ku yaalla inantayda la geeyo ay saddex hablood timaheega intay qabtaan timaha u tidcaan xagga kalena saddex hablood ay khadam u khidmaynaya ay u khidmeeyaan kabaheegana la hor qaado dharkeedana dhulka sidaa looga qaado diinteediisa uma dayicin buu yidhi halkay diinteedu mari buu ka yidhi inantayda markaas soo cilmigii aan yaraanta ku baray iloobi mayso halmaami mayso uu ka diiday inuu siiyo uuna ka dhaqaajiyey ardaydiisii ka mid ahaa ayaa sheekhiiba uu ka waayey markaa darsigii fulaan aawaya buu yidhi fulaan xaaskiisii baa ka geeriyooto hawshii bay ku jiraan aaskii markaasuu sheekhu darsigii intuu joojiyey isaga iyo talabadii intaysa soo raacaan bay aaskii ka soo qayb galeen deedna markii aaskii laga soo noqday ayuu ardaygii ku yidhi sabir iimaan allaha kaa siiyo uu tacsiyadeeyey waxa uu ku yidhi inantaydiina waa kuu diyaaray markaa diyaargarowda u kaalay oo guursuu ka yidhi ficlan mucaawiye wiilkiisii waa u diiday inantiisii ardaygaa inantu ay ka geeriyootay ee ardaydiisa ka mid ahaana inantiisii wuu u dhisay baa la yidhi boqor wiil u dhalena waa u diiday inantii xertiisii ka mid ahaana gabadhiisa uu siiyey laanna dadkaasi adduunye kamay fikireen aakhiraday ka fikirayeen qofka diintiisay eegayeen idaa aataakum miman tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuhu baa nebigu yidhi hadduu ini yimaado qofaa diintiisa iyo dabeecadiisa aad ka raalli tihiin u guuriya haddaad u guurin weydaana arlada fasaad iyo fidnad xun baa ka dhici doonta buu rasuulku yidhi guurkooga diin bay eegayeen dabeecadda wanaagsan bay eegayeen halka guurkeena inaku aan eegayno qabiil waa qoloma lacagna ma haysto soomaalidu labadaa bay qofka weydiisaa iminka war ninka gabadha iga soo doonay waa qoloma waa qabiilkee ila qabiil baa diin u noqday soomaali maanta tagal dhaqaalana muxuu haystaa lacag wallaahi lacag ma haystee miskiidku cilmiga ka dhigtaa dee ma kutubtu siin buu ku odhan xusin waa u diidiba hadduu doono gurigaa la rabaa gabadhu inay joogto wixii calaf ilaahay halkaa ugu keeno ay ku qanacday ku asturto oy ku sabirtaa loo baahan yahay gabadha muuminadda ee saabirada ee saadiqada aabaheeda iyo hooyadeedna adeecsanee baariyada u dadkeega ilaahay jalla wacala awlaadeeda wuxuu ka soo saaraa culuma ilaahay ka soo dhex saaraa culumo sifada kale ee dumarka axkaamta haweenka u khaaska waxaa ka mid a kadalika xukum la yidhaahdo ma aragtaane taacatu zawj inay haweenaydu ay ninkeeda ay adeecdo taaca oo nabigeennaa sheegay calayhi salaatu wasalaam ninku naagtiisa hadduu u yeedho iska diido waagu wuxuu u baryaabuu nebigu iyadoo ilaahay u cadhaysan yahay malaa'igtuna ay lacnadayso haddaan amri lahaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam qof bini aadan oo sidiisaa inuu u sujuudo waxaan ku amri lahaa haweenaydu ninkeeda inay u sujuudaan amri lahaa buu rasuulku yidhi laakiin sujuudda ilaahay unbaa iskale cid kale in loo sujuudo ma bannaano bini aadan noolna in loo sujuudo ma bannaano ku qabri ku jirana warkiisa iska daaba sujuudda ilaahay baa iska leh laanna sujuudu waa cibaado dhul isdhig baa la dhaha dhul isdhig halka jirkaaga ugu jeceshahay jabhadaada ilaahay u dhig ilaahay kheyrkii halkaa in loo dhigo uma qalmaan bal makhluuq uma qalmaan halkaa dhulka in loo dhigo marka haddii laakiin ay dhici lahayd buu nebigu leeyahay qof inuu qof u sujuudo aan amar ku bixin lahaa xaqa ay raggu haweenka ku leeyihiin buu nebigu tusinayaa miisaanka iyo culayska uu leeyahay
waxaan amri lahaa buu nabigu yidhi haweenaydu ninkeeda inay u sujuuddo. marka ilaahay tabaaraka wa tacaala qof walba xuquuq baa ilaahay siiyey. ragga inaguna xaq baad ku leedihiin oo xaqiina la inkiri maayo. oo nabigeenna sala allahu calayhi wasalam nin baa weydiiyo ku yidhi dumarka iyagu xuquuqda ay nagu leeyihiin nebi allow bal noo sheeg. markaa buu nebigu sal alla alay wasalam wuxuu ku yidhi haddaad cunto cuni waa inaad iyadana ay kula cuntaa, haddaad dhar xidhan waa inay kula xidhataa. macnaa dhar baad iibsatay maanta, iyadana xaq waxay u yeelatay inaad wax u iibisaa. maaha inaad xaafadana aad tidhaahdaa soor yar iyo waxyar karsada adiguna maqaaxid intoo tagto hilibgeel aad ka cuntaa. ma cadaalad baa? cadaalad maaha, waa dulmi. waxaad cunaysa reerkaagu ha kula cunaan buu nebigu leeyahay. soo iibi hilibgeelko waxaad tidhahdaa noo kari annakii carruurtay adigu aan wada cunay. waxaad cuni baa nebigu yihi xaaskaadu waa inay kula cuntaa, waxaad xidhatidna waa inaad iyadana u xidhaa. dhar baad gadatay waa inaad iyadana maalinta wax u iibisaa oo tidhahda aniguba maanta garan yar baan gatee adiguna ma aragtaane hoo dhar yar ku gada intan yar, allah ku barakeeye. cadaalad. haddaad 2 xas leedahayna iyo 3 xas iyo 4 xas hadduu ilaahay ku siiyeyna cadaaladda waa inaad ilaalisaa. kalgacaylka jacaylka taa adigu ma haysid oo qalbigu meel buu u badanayaa, laakiin xagga cadaaladda waa inaad wakhtigaaga iyo wixii masaariifa reerka si cadaaladla dadka waa inaad u siisaa. oo reer walba wasnigiisa iyo miisaankiisa iyo miqdaarka uu leeyahay masaariiftiisa waa in loo garaabayo, dadna waa in la siiyaa. ilaa islaanta 6 ciyaala haysa iyo 2 u wada haysa isku kharash maaha. laakiin waxaa la diidan yahay inaad tanna aad bishan wax siisatanna aanad waxba siinin. taa lama ogole. mid walba masaariifta iyada ku filan iyo ubadkeega waa inaad siisaa. liyunfiq duu sacatin min sacatihi waman qudira calayhi risquhu falyunfiq mima aataahu allah baa ilaahay yidhi. kan arsaaqada u waasicine annakuba isaguna reerihiisa ha u waasiciyo ha u ballaadhiyo. kan ku koobne ku yaraynayna baa ilaahay yidhi inta uu karaya baa ilaahay yidhi ha bixiyo. qofka bini aadanka wuxuusan karin ba ilaahay maba saarinbe. haddaad wax iibsan waa inaad u iibisaa iyada. haddaad dili buu nebigu yidhi haweenka ila in la yar edbiyana shareecaddu way sheegtee wejiga in laga dila maaha. laanna wejigeedu waa meesha quruxdeeda laga eegta weeyaan. in wejiga laga dila maaha. naburo waaweyn oo ka muuqanayna dumarka in lagu dhifto maaha. in la caayana maaha. in la caayo lama ogolo. ha caayina buu nebigu yidhi xaasaskiina sal alla alay wasalam. bal aadaabta dumarka loola dhaqmaayo shareecaddaa sheegtay. nin saxaabiya oday baa u yimiday rasuulka isagoo inantiisii gacanta haya. markaa buu nebiga tusay calayhi salaatu wasalaam. yaa rasuulla eeg buu ihi ninkii sacad binu rabiic ahaa inantaydii siduu u dilay bal eeg buu ka yidhi. markaa wejiguu ka dilay oo calaamad baa ku taalla. markaa buu nebigu u cadhooday rasuulku maalinta wejigiisa isbedelay. shareecadduna ma soo wada degina kolba inbaa nebiga ku soo degaysa dushiisa. wuxuu yidhi orodoo u geeyo ha ka jarata buuhi. siduu ugu dhiftay iyadna ha ugu dhifata buuhi. markay dhaqaaqeen ay sii jeesteen ayaa soo degay waxyigaa ilaahay nebiga ku soo dejiyey. markaa buu nebigu yidhi soo noqda. way soo noqdeen. markaa buu nebigu yidhi aradnaa shay wa araada allaahu shay-an aakhara baa nebigu yidhi. sibaan inakuna dabacsanayn ilaahayna si kaluu damcay buu rasuulku yidhi. iga dhagaystay buu nebigu yidhi aayaddan ay gu soo degtee alrijaalu qawaamuuna cala annisaa bima fadala allahu bacdahum calaa bacdin wabima anfaquu fasaalixaatu qaanitaatun xaafidaatun lilgaybi bima xafida allah wallaatii takhaafuuna nushuusahunna faciduuhunna wahjuruuhunna fi lmadaajici sowmahan ilaa aakhir alaaya. aayaddaasaa marka nebiga ku soo degtay lagu caddaynayo qawaamada inay raggu ay leeyihiin. hoggaanka reerka ragga ayaa iskale. hoggaaminta taladu waxay ka go-aysaa waa ninka. xaaska waa lala tashan karaa. ninku naag xaaskiisa talo uu weydiin karaa, laakiin go-aan qaadashada odayga ayaa iska leh. oo maxaa ilaahay yidhi qiwaamada raggu waxay ku heleen waa 2 shay. marka hore ilaahay baa kala fadilayba. isku karti maaha, isku quwad maaha, isku dulqaad maaha, isku caqli maaha. ilaahay baa kala fadilay caza wajalla. nacam dumarka ragga shiddada adayga u qaaliba
halka dumarkana dabacsanaantu ay qaalib u tahay odayga iyo ragga kakanaan iyo adayg ayaa maaragtaa naxariis darro ayaad moodaa inay ragga ku jirto halka hooyaduna ilaahay qaalib uu uga yeelay inay noqoto hooyo naxariis badan oo damqasho badan oo dhibrin badan marka qawaamada raggu waxay ku heleen waa laba shay marka hore waa abuurka ilaahay baa kala fadilay bini aadanka marka labaadna baa la yidhi maadaama iyaku ay nafaqaynayaan reerka aqalkii iyakaa laga rabaa inay dhisaan oo dharkii ciyaalka u soo iibiyaan oo masaariifta ay bixiyaan wixii reerkaa baahi uu lahaa intay raggu dabooli karayaan raggaa looga fadhiyaa baahida inay daboolaan marka qawaamada labadaa shayba ragga ku heleen deedna ilaahay gabadhana uu ammaano wuxuu yidhi gabadha saalixadda ee suuban ee ninkeedana adeecaysa ee wixii loo dhiibtana ilaalinaysa baa ilaahay yidhi sifaadkaasaa dumarka lagu ammaanay waa saalixad way wanaagsan tahayoo ilaahaygay adeecdaa waa qaanitatoo ninkeygana way ka dambaysaayoo way ixtiraamtaayoo way u hoggaansan tahay waa xaafidada waxaa lagu yaqaanaa wixii ninkeedu u dhiibtay iyo reerkeedaba way ilaalisaayoo way ku fadhidaa hadday reerka ceeb ay ka dhacdana ceebta way qarisaa iyadu ma sheegto haddii ninkeedu ammaano u dhiibtana ammaanada waa u ilaalisaa markaasaa ilaahay yidhi wallaatii takhaafuuna nushuusahunna baa ilaahay yidhi ta aad uga baqdaan inay nagu noqoto maaragtaan tu madax taagaysa oo amardiidda inagu samaynaysa baa ilaahay yidhi sidee loola dhaqmayaa marka hadday naagtaadu amardiidda kugu samayso ma ul intoo la qaatoon baa lagu jijibinayaa may halkaa looga bilaabi maayo hadday naagtu amarkaagii ay qaadan weydo amarka ilaahayna ay qaadan weydo amardiiddana aad ka dareento reerkana inaynan wadaynin aad aragto waxaa ilaahay yidhi faciduuhunna baa ilaahay yidhi waaniya u nasteexeeya dad hortiida loogu nasteexayni maayo xataa marka loo nasteexaynaya islaanta maahayn ubadka dhexdeeda maaha si gaara habeenkii adiga iyadu markaad isla keliyowdaan ee qolkiina aad isla degtaan ayaad si gaara ugu nasteexayn ood leedahay xaajiyo khayr allah ku siiya baad leedahay sidaa iyo sidaa iyo sidaa aad u dhaqmayso reerkeenna ma wadayso waa in ilaahay aan ka baqnaa faciduuhunna baa ilaahay yidhi waaniya aadaabta islaamka loo sheegayaa kala dambayntaa lagu baraarujinayaa alla ka cabsigaa lagu baraarujinayaa diintaa lagu tarbiyadaynayaa naseexadaasaa in muddo a lagu wadayaa muddo badan haddii ay taa wax ku qaadan weyda baa ilaahay yidhi fahjuruhunna fi lmadaajici baa ilaahay yidhi jiifka uga tega baa ilaahay yidhi ha ag seexan macnaha daad doonto aqalkan uga baxmar marka qaarkooda masaajidaada iska seexo oo aqalada jaarka iska tago wixii nin dhex mara cidna ha u sheegin laakiin afka uun yar buuro iska yar aamusu aqalka markaad soo gashana iyada ha dirdiranina hablahaaga dirdiray ubadkaaga soomaalidu markay cadhoodaan islaantii aqalka ka saaraan halkana shareecaddu waxay leedahay may ninku waa inuu ka hijroodaa baa la leeyahay gabdhaha cawradooda dibadda looma saaro ceebtooda bannaanka looma saaro aqalkay gabadhu in iska fadhiday ku asturan tahay hadday dibadda u baxdo ceebtaadiba adigaa bannaanka u saaray ogow laakiin adigaa la rabaa maadaama nin aad tahay oo islaantuna amardiidda ay kugu samaysay naseexadii waanadii muddada aad ku wadana ay qaadan weyday adigaa lagaa rabaa markaa inaad aqalka uga yar tagto gogasha ayaa laga dheeraanayaayo ciyaalkaa la iska dhex seexano adaa iska khidmaysano biyahaad iska soo dhaansano dharkaad xidhanaysa adaa iskala soo baxayo oo hablahaagaad wax u diranaysaa aabba quraaca ii keeno aabba qadada ii keeno islaantu markaa waxay odhanaysaa odaygii maxaa helay aqalka ku noqonaya markaa cidhiidhi hijradaa aad ka hijrootay haddii ay wax ku qaadan weydo waa tallaabadii labaad ilaahay wuxuu yidhi wadribuhunna markaabaa ilaahay yidhi garaaca haddaba sidee loo garaaci markaa haddana mabud baa lagu garaaci hangool sooma taqaanaan reebbay maxaa tiri hangoolka ya waa isaga la waaya hangool bay dumarka la dhacan la dili maayo tusbaxa yar iyo cimaamada yar iyo biyaha yaroo weysadoo lagu sheedhiye iyo ya saasaa loo tarbiyadaynaya leanna waa ubad waa ilmo yaroo koray weeyaan islaamtu sida ilmahaaga yar aad u ilaalinaysid baa la rabaa inaad iyadana u ilaalisid maxaa yeelay 10 cunug ee aqalka kuu dhex joogta iyadaa kuu dhashay iyadaa ku tacabtay warshada laga soo saaray ubadkaas waa caloosheedii ogow
marka warshadii haddaad iska jijibisa ka waran yakhluqukum fii butuuni ummahaatikum khalqan min bacdi khalqin fii dulumaatin halaatin baa ilaahay yidhi daalikum allaahu rabbukum yakhluqukum ilaahay waa inagu abuurayaa meeshee caloosha hooyadiin dhexdeed waa raximka dhexdiisa fii halaata dulumaatin baa ilaahay yidhi madheerta hoosteedu waa madow raximka dhexdiisu waa madow caloosha dhexdeeduna waa mugdi saddexdaa mugdi hoostood ayaa ilaahay qofka bini aadamka kusoo dhex sameeyey marka calooshaasi taada maaha taydana maahayna waa ta islaan haweenayda weeyaan maadaama haweenaydu ay warshad ilaahay uu ka yeelay ubadkaagaasi lagu soo dhex abuuray ayaduna naaska ku wada nuujisay tacabna iyada uu ka galay kugu soo tacabtay kursiintooda marka ha ku santaagin ha xumaynin u sabir u dulqaado u ducee haddaad garaacaysid sidaad u garaacaysidna usluubtaasi culummadu ay sheegaan baa dumarka lagu tarbiyadeeyaa in loo nasteexeeyo qur-aanka ay noo sheega usluubta in loo nasteexeeyo la wacdiyo hadday waanada wax ku qaadan weydo in aqalka laga yar dheeraado laga hijroodo oo faraashka gogasha looga dheeraado marmarka qaarkoodna maaragtaan meelaha la iska tago laga warwareego hadday taa wax ku qaadan weydana waa in markaa la garaaco baa ilaahay yidhi daadna markaas ilaahay muxuu yidhi falaa tabquu calayhinna ha ku xadgudbina baa ilaahay yidhi xadgudub la dooni maayo dumarka in xaqooga lagu xadgudbo xuquuq bay leeyihiin marka saalixaad xuquuqdiinna ilaahay baa sheegay bal meesha shareecadda islaamku ayna dhigtay eega sida laynii tarbiyadaynayo haddii aad dembi aad samaysaan oo ragga madaxtaag aad ku samaysaan usluubta raggu ay niila dhaqmi lahaayeen ilaahay baa caddeeyoo sheegay ilaahay siduu ilaahay nii jecel yahay eeg ilaahay uu xaqiina u ilaaliyey suuradan baa layniigu magac daray suurat الnisaa anagu qur-aanka kuma hayna suurat الrijaal laakiin suurat الnisaa qur-aanka waa lagu hayaa fa ilaahay tabaaraka wa tacaala han u soo noqono han toobadkeenno ta kale waxaa laynaga rabaa awlaadana han tarbiyadayno oo awlaaddeena waxaan ku tarbiyadaynaynaa waa maxay akhlaaqda wanaagsan ixtiraamkaan baraynaa xaqa ilaahay baan baraynaa xaqa labada waalid baan baraynaa aayadan fii suurati ataxriim ilaahay uu ku yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naara aayaddaasi sababu nusuul cali bin abi aalib markuu fasirayay wuxuu yidhi ehelkiinana diinta bara bay ka dhigan tahay buu yidhi naartiina naar ka badbaadiya eheladiina naar ka badbaadiya macnaheedu eheladiina diinta bara marka diintan ubadkeenna baraynaa diintu waa maxay qur-aankaan baraynaa xifd qur-aankan xafidsiinanaa ubadkeenna dadkii hore iskuullada dhigtay way dayacmeene bal intan dambe un haddaba qabateenna ubadkeenna qur-aanka hanbarno oo sunnada nebigeenna hanbarno calayhi salaatu wasalaam oo sunnatu caada sunnada la yidhaah ee dhaqanka ee guryaha dhexdeeda ah ubadkeenna han ku barbaarino sunnatu caada waa maxay jiifka aadaabtiisa hanbarno dharka la xidhanaya aadaabta dharka loo xidha hanbarno cuntada marka la cuni aadaabta lagu cuno hanbarno aqalka marka la galaya ducada lagaga baxa hanbarno aqalka marka la soo gala ducada lagu soo gala hanbarno marka suuqa la maraya ducada la akhrista hanbarno habeenkii marka la seexanaya aadaabta iyo ducada la akhrista hanbarno ubadkeenna waa inaan yaraantooda waa inaan barnaa waxyaabaha la yidhahdo sunnatu caada waa in ilmuhu ku barbaaraa maaragtaanay adkaarta nabigeena calayhi salaatu wasalaam لأن التلابة نبي محمد ما قادم بالليلي إلا وحو قاد جري ذكر يدعو لها هدو أقل قال يدعو آخر جري هدو أقل كبح يدعو آخر سنجري هدو بيت الميقا قال يدعو آخر سنجري هدو كالصوبح يدعو آخر سنجري هدو جيفانا يدعو آخر سنجري هدو طريقة مرة يدعو آخر سنجري هدو بسبلة تدعو آخر سنجري هدو سيحانا يدعو آخر سنجري هدو در حدانا ينبي يدعو آخر سنجري هدي المردش النبي يدعو آخر سنجري haddii qof dhinto geeri la soo sheego duco akhrisan jiray dabayl hadday timaado nabigu duco akhrisan jiray roobku markuu da'ayana duco akhrisan jiray bishu markay balata nabigu duco akhrisan jiray daabad hadduu fuulay duco akhrisan jiray hadduu safrayo duco akhrisan jiray ducooyinkaasi waa inaan ilmihiina ku barbaarinaa yaraanta kutubtan yaryar ee akhrista xisnul muslimka iyo ama adkaar nawawi aqalada haynoo dhex yaalaan waa kitaabka markii la alifay reer dimashq ay odhan jireen bicid daara washtari ladkaar qofkay markii la imaamkii kitaabkii uu sanifay waa la taabacay oo maktabada ayaa la dhigay
ee kitaabka soo iibso orodoo marka qofka lagu yiraahdo ayay oran jireen dadka ducafada ee fuqaradu lacagan ku iibsanaa ma haysano markaa bay oran jireen kitaabku yuuna ka dhamaanine daartaada iibiyo kitaabul adkaar soo iibso bay oran jireen inagana zamankeena kutubtiiba xataa wax akhrisanayba uu sii yaraanaya mobile baa loo wareejiyay wixii oo dhanba war mobilka ma innaka la ayuhal muslim maktabada yaanan la baabi'in oo masaaxifta masaajida inoo taala yaanan laga hijroonin waxaan mobilka lagu shubay run maaha mar kaliya laga saari karaa gabigiisaba waa dagaal weeyaan laynagula dagaalamayo si shareecadana loo tirtiri lahaa ayaa aalaadkan loo sameeyey inagu aan leedahay khayr baa ku jira waa laga duubaya war wax khayr oo ku jira ma jiro aalaadkan ya sheekh khayrka ku jira iyo sharka ku jira midkee badan sharka ku jira ayaa badan waxaad soo galaysaa masaajidan oo salaatul jumcadi ka laga akhrisanaya suuratul kahf kitaabka quraanka musxafkiina laga hijrooday corona intuu yimidena waxaad maqlaysaa wadana dhan oo carbeed oo la lahaa kutubta masaajida taala isku taabanina oo ma quraanka ilaahay ba laga qaadaya corona inna lillahi wa inna ilayhi raaji'un ma quraanku waa dawe taabashadiisa dawa iska daa wax kale qaadidiisa cibaada akhriskiisa cibaada وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة شفاء بالد شفاء دواء حتى ما هو شفاء حبة السوداء يدوى دواء لكن قرآنك هو شفاء ملبك صافقنا هو شفاء شفاء هذا ما قاشوا محي لبدا شيء حنونك الله استعماله ما بتجان بالي وي بابيا ملبك يو قرآنك يعني قرآنك اللي هجرون وبتك قرآنك الله برو وأحاديث أقلدها لغو أخريو وسورة البقرة أقلكها لغو دح أخريو لا تجعلوا بيوتكم مقابر بنبغل الذين قبورها كدقنا فإن الشيطان ينفر من البيت الذي تقرأ فيه سورة البقرة سورة البقرة أقلك دحديث لغو أخريو النبي يري أقلك شيطانكم أسوق له وكفرحا سورة البقرة وحا لغو أخريو كليا وابشالي أفرطا دقيقو هذا بريدة مالو فريسة صدون دقيقة تكون من سورة البقرة صدون دقيقة أفرتن دقيقة مواقي مركو بريبا ما كري ويننا القرآن أخرسنا فيسبوك ساعة دنيا همنا دم لغو سوجي داي قلوبتي بصير دي منسا هذا دارت أمت قرآن كي كالفور كاللا أو آخرين كاللا أو مساجد فريسة كاللا أو دين تو دي كل رقمي كاللا هذا دارتو وعاد دليل أوتا أمت قلوبتي دي بصير دي منسا قرآنك أخرس هو عباده أيجدي سوى عباده قاددي سوى عباده كردقنك سوى عباده برشدي سوى عباده قرآن كان أخرينا قلدنا قرآنك كل حخرينا رنتي زمن كان قال له وزمن أدق بان قال له هديت ولا زمن أدق أو علنا لين ولد قال ما يو أول ما تفقدون من دينكم الأمانة وآخر ما تفقدون من دينكم الصلاة صلاة دي بالله ما أنت صلاة التباعد وحليلا ayaa wadanadii islaamka oo dhan lagu soo rogay wala adri salaadaas sidee ku ansaxaysa culimada weydiiya ilaahay hanu soo noqono dagaal baa laynagula jiraa shayga ugu horeeyay diintiina aad tabi doontaan baa nabigu waa amaanada qof aamina la waayi doona qof la aamino tala ummadaad iyo tala reereen lagu aamina la waayi doona buu nabigu yiri qof amaana la waa la waayi doona shayga ugu dambeeyay diintiina aad waayi doontaan waa salaada buu nabigu yiri waa salaadii maanta waxa lagu dagaalamay waa salaadii mar la yiraahdo masaajida ku tukanina iyo mar la yiraahdo maartaan kala fogaada sida nabiga si ka duwan u tukada sida buudistigu ay u cibaadaystaan cabadatu naar kuwa dabka caabudaya ciidda caabudaya sida u cibaadaystaan baa lagu leeyahay adiguna ilaahay u caabud oo sidii nabi maxamed ilaahay ha u caabudin si aan salaadaadii cibaadadaada loo aqbalin dagaal weyn baa inagu socday inaguna maanta waan hurudnaa walaalayaal narja ila alislam diinteena ku soo noqonaynaa ilaahay kitaabkiisaan akhrisanaynaa waxaan gowzambeedka ku qabsanaynaa diinteeda naftaada waa iyo diintaada waa waxa la doonayaa meesha maanta arintu ay marayso naftaan waay inaad tirada laga raba diinteeda ma waaye allah naasura bas allah inoo dambe dhaaf الله إنه دم الدف صادرتين إن شاء الله عن توبت كنا هردها حكا كعنا حرق إلهي هنقبصنه هوين كنا ماركتاني سيرة دي صحابيات كأخرستا مدارستا علماء وأي نفر أن كحرمة قرآن كحفظية
haddaad xufaad noqotaan ood gabadh mutadayinada aada noqoto duriyad barakaysan baa ilaahay calooshaada ka soo saari doonaa. allahna inagu anfaco. aquulu maa tasmacuun وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما ولا تجعل فينا بيننا ولا معنا شقيا مطرودا ولا محروما. يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا